maanta waxa dhacay waxaan fiicnayn wax laga naxo waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu aad bay u badan yihiin dad badan aad u badan weeye hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn laakiin boqolkiiba sagaashan iyo sagaal ciidamadeennu dhufeyska ku jiraan dagaalkay ku jiraan dhaxantay taagan yihiin jidadkay taagan yihiin shacabkooda ilaaliyaan shacabkooda difaacaan hal mid oo xun badda ma qurmiyo hal malaay xun badda ma wada qurmiyo allah u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda ilaaha nolol ilaaliyee waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caayiladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa ilaahay iyagana jannadii sii naxariistiisii ilaahay ha siiyo laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay wax ka soo dhaca dowlad baa leedihiin dowlad yaa doorateen annagu maxoog baan ku nimid annagu rabitaankiinaan ku nimid doorashaan ku nimid dalku waa dimuqraadiyad qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato ma aha ma aha inuu hantida shacabka soomaaliyeed burburiyo ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo uu horseeda ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiyo ma aha annagu hal cadow aan leenahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u abiyeelin waa shabaab cadowgaas inay ku soo dhex dhuuntaan dad fiifiican dhallinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ayna siiyaan oo ay naga dhigaan ay ka dhigaan askarta soomaaliyeed ciidanka qalabka sida soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin ka yeeli mayno ka yeeli mayno ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin sharcigu hortagi wuxuu shaqaystuuna leeyahay meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo ilaah hortiisa ah meel uu ku dhunta heli maayo meel u gala heli maayo saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magac xumo siiyaan askarta ma aha inay magac xumo siiyaan dowladnimada soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidad ka qaadaan oo taayaro gubaan taayaradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad taayarani ah oo kaligistali ah annagu manihin kaligistali manihin rabitaankiinaan ku nimid markaan imaanaynay saad noo soo dhaweyseen waa ogeedeen markii nala doorteen waana taageerteen haddana ummadda soomaaliyeed waana taageersan yihiin maxaa yeelay ummadda soomaaliyeed waana taageersan yihiin maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay dowlad nadiifa weeye dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn dowlad cadaaladda ku dadaasha waaye dowlad aan qaabyaalad iyo qabiil aqoon weeye dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadii soo celinno 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaqsi wata oo argagixisada ay ku soo dhex dhuubanayaan magac naga hadleen maayaan gacan biraas kaga qabanaynaa ha u dulqaadanina hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto cado
ugu waa la dagaalina bannaanka ciidamada qalabka sida ay kula dagaalamayaan goobo iyo aagaan ka qabsanay waana sii eryaynaa waana ku daba jirnaa ma aha intay na soo daba maraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale ma yeelanno dowladnimadan in dib loo dhigo ma yeelanno dowladnimadan in dib loo celiyo waxaan u soo marnay dhibaato badan waxaan u soo marnay maxaan ku idhaahdaa dhibaatooyin aad u fara badan baan u soo marnay hadda aan cagtay aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan ma ogolaanaysaan dowlad dimuqraadiyadana waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan dowlad dimuqraadiyad baan nahay waxaan nahay dadka inaan u hogaamino nabad iyo horumar inaan u hogaamino oo aad biri soo doorataan laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda soomaaliyeed mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda ma yeelanno ma ogolaanayno waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen markii ciidamada qalabka sida ay bacsanayaan waxa u haareeyo keliya inay idinku soo dhex dhuuntaan waa wiilasheenii wey dadka kama naqaanno laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaan maah wuxuu diidayaa waa dowladnimo wuxuu diidayaa waa qarannimo ma ogolaanaysaan dowladdaani waddadii cadeediyay cagta saartay mana soo noqonayso waa soconnay ummadda soomaaliyeed way socotay horaan u soconaynaa ma maqlaysaan horaan u soconaynaa ummaddeenna iyo shacabkeenna u adeegaynaa nabad baan u keenaynaa nolol yaan u keenaynaa shaqooyin yaan u abuuraynaa sharafkeeda iyo karaamadeeda soo celinaynaa waxaan soo marnay waa ogtihiin qabiil iyo qabyaalad yaan been idinkugu sheegin danleeyaysan been idinkugu sheegin waddankan burburkiisa waa arkaysaan burburkan wuxuu la soo gaaray oo soomaaliya maanta meesha ay taala dhigay waa danley siyaasadeed waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta ma yeelaysaan imisaa maanta qabiil nooga dhimatay imisaa qabiil oo soomaaliya ku dhimatay maanta oo dhulka hoostiisa ku jira yaa magacyado yaqaana yaa yaqaana hooyadii gablanta keliyaa taqaana bes waa lagu soo mooday annagu ma ogolaanayno wiilal soomaaliyeed dhalinyaro ah gabdho soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro mustaqbalkooda lagu cayaaro waqti intuu naga lumi kare waa naga lumay mana ogolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dhalinyaradeenna waxaan idiin ballan qaadaynaa oo ilaahay hortiisa ciddii isku dayda inay hor istaagto qarannimada soomaaliyeed dowladnimada soomaaliyeed sharafka soomaaliyeed wallaahi gacanaadagaan ku qabanaynaa wallaahi baan idinkugu dhaartay cidduu raba ha ahaado waxaa ballan nagu ah oo ilaahay inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna ula tartamo caalamka wuxuuna kula tartami karaa hal arrin oo keliya idinkoo dowladdiina taageera ma taageeraysaan dowladdiinna ma istaageeraysaan idinka horumarkii ma taageeraysaan nabad iyo nolol ma taageeraysaan wasalaamu calaykum waraxmatu